بسم الله الرحمن الرحيم وهبينما إسنينه أو تلاذا أي سوء قريسو كودا بيشا سبتمبر سنة كالبوكن لباتن يشان أو كوبيغان سغالك بيشا ربيع الأول سنة كن أفر بقلا فرتنية تضوى تاريخ هجرية نها قضبدا برامج كان عاوان إذي كوهيننا وحا كمدا ميلتريغا إسرائيل أو قرتي إن سيحن لوغو داوعي غزة mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalka Israa'iil oo dagaalka isku khilaafsan ayaa la sheegayaa inay u yeerayso ilaa iyo 60,000 oo ciidamada kaydka ah dhinaca kale waxaa sii kordhaya askarta la ildaran cudurrada xagga maskaxda waxaana la sheegayaa in askari la toogtay kadib markii uu weeraray xaruntii lagu daaweynayay askari kale ayaa maanta isna isdilay baaritaan ayaa lagu wadaa sababaha ka dambeeya dilkiisa wararka kale barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ruushka oo la sheegay inuu halis geliyey diyaarad ay saarnayd madaxweynaha midowga Yurub dalkaasi Suudaanna wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in weerarada maleeshiyada RSF ay carqalad geliyeen shidaalkii Suudaanta koonfureed ay ka dhoofin jirtay dekedaha dalkaasi Suudaan sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa taageerayaal reer Bolona oo astaanta calanka Israa'iil markii la damcay in la shido si weyn ugu oriyay taasi oo la xiriirta dagaalka ka socda Mareykanka Gaza waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus oo mar kale ka dhex qaraxday Ruushka iyo midowga Yurub arrintan ayaa la sheegayaa in ay ku aadan tahay kadib markii diyaarad ay saarnayd madaxweynaha midowga Yurub la sheegay in Ruushku uu hawada ku carqaladeeyay nidaamkii isgaarsiinta ee dayuuradaasi haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahan wakaaladaha wararku ay ka qorayaan haddii aynu qoraansanno midowga Yurub ayaa shaaciyay in nidaamka GPS-ka ee diyaaradda siday madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen la carqaladeeyay xilli ay isku diyaarinaysay in diyuuraddu ay ku degto waddanka Bulgaria maalinimadii shalay ee Axadda afayeenka guddiga Yurub Ariana Podesta ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Brussels waxay ku tiri dhab ahaantii waan xaqiijin karnaa in la sameeyay carqalad GPS balse diyaaraddu si nabad ah ayay ugu degtay waddankaasi Bulgaria magaaladii ay u socotay waxay taasi ay ku dartay waxaan helnay macluumaad mas'uuliyiinta Bulgaria oo tuhmaya in tani ay ka dhalatay faragelin cad oo Ruushka uu sameeyay hase yeeshee lama hubin in si gaar ah loo bartilmaameystay diyaaradda oo ahayd mid kara afayeenku waxa ay sheegtay in diyaaradda si nabad ah ay ugu degtay garoonka Plovdiv ee koonfurta Bulgaria iyadoo aan la bedelin duulimaadka isla markaasna von der Leyen ay si wada doonto booqashada qorshaysan ee dalalka xuduudda leh Ruushka iyo Belarus von der Leyen oo 66 sano jir ah waxay ku jirtay safar 7 dal oo loo yaqaan safarka xuduudaha hore ee Yurub kuwaasi oo ku yaala dhinaca bari ee ururka una nugul isku dhacyada la gala Ruushka gudigu waxa ay sheegeen in marar badan dalalkaasi ay la kulmeen fal carqaladayn iyo marin habaabin ah oo noocyo kala duwan ah iyadoo intaasi lagu daray in cunuqabatayn lagu soo rogay shirkado loo malaynayo inay ku lug lahaayeen falalkaasi dowladda waddanka Bulgaria ayaa xaqiijisay dhacdada intii lagu jiray duulimaadka siday madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen oo ku socotay magaalada Plovdiv calaamadaha dayax-gacmeedka ee macluumaadka u gudbiya GPS-ka diyaaradda ayaa la xanimay ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda si loo hubiyo badqabka duulimaadka qalabka hay'adda cirka ayaa isla markiiba bixiyay hab kale oo ku saabsan digista iyadoo la adeegsanayo qalabka hay'adda dhulka wargeyska Financial Times oo ahayd warbaahintii ugu horeysay ee tabisa sheekadan ayaa sheegtay in diyaaradda lagu qasbay in ay adeegsato qariirada warqad ah si ay u degto Podesta ayaa sharaxday in dhacdadani dhab ahaantii ay muujinayso sida muhiimka iyo looga maarmaanka ay u tahay shaqada madaxweynaha guddiga Yurub
ee ka socota dalalka xubnaha ka ah Yurub. Afayeenku waxa intaasi ku dartay in von der Leyen ay indhaheeda ku aragtay caqabadaha maalinlaha ee ka dhasha hanjabaadaha Ruushka iyo saaxiibadiisa. Dabcan midowga Yurub wuxuu sii xoojin doonaa maalgelinta dhanka difaaca isla markaasna wuxuu sii kordhin doonaa diyaar garowga Yurub kadib dhacdadan ayay tiri afayeenka oo la hadlaysay warbaahinta. dhanka Ruushka mar arrintan waxa laga weydiiyey afayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov waxa uu beeniyey Ruushku in uu ku lug lahaa cilada nidaamka hagida ee diyaaradda madaxweynaha guddiga Yurub. waxaana Peskov oo la hadlay wargeyska Financial Times uu yiri macluumaadkiinu waa mid qaldan. arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmayaan xilli xiisada u dhaxaysa wadamada Yurub gaar ahaan midowga Yurub iyo Ruushka ay xoogaysanayso. markana balan eegno xaggaasi iyo wadanka Suudaan halkaasi oo lagu soo waramayo weerarada maleeshiyada RSF ay geysatay in saameyn ay ku yeelatay shidaalkii Suudaanta koonfureed ay dhoofin jirtay ee ay ka dhoofin jirtay dekedaha wadanka Suudaan. haddaba wararkii ugu dambeeyay amuurtan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Suudaan ay bilowday xiritaanka xarunta shidaalka ee Hejlik kadib weerar daran ah oo lagu eedeeyay ciidamada RSF sida lagu sheegay waraaqa xukuumadda Khartoum ay u dirtay dowladda Suudaanta koonfureed oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. xaruntan shidaalka ee Hejlik oo ku taal xadka koonfureed ee Suudaan waxay hoy u tahay xarunta ugu weyn ee farsamada shidaalka ee Suudaanta koonfureed taasi oo ka dhigan inta badan dakhliga dowladda Suudaanta koonfureed. dagaalada qarxay 2023 ee u dhaxeeya ciidanka Suudaan iyo RSF ayaa carqaladeeyay socodka shidaalka Suudaanta koonfureed ee u gudbi jiray Suudaan ka hor colaadana inta u dhaxaysa 100,000 ilaa 150 fuusto ayaa maalintii laga dhoofin jiray dekedaha Suudaan. warqadan ka soo baxday wasaaradda tamarta Suudaan kuna socota dhigeeda Suudaanta koonfureed ayaa sabab looga dhigay joojinta shidaalka weeraro diyaaradaha droonka oo dhacay bishii Agost ayna ka soo gudubnay 26keedii iyo 30keedii. warqadda oo ku taariikhsanayd 30kii bisha Agost waxa ay caddaysay in weeraradan ay qatar ku yihiin xasiloonida qulqulka shidaalka Suudaanta koonfureed sida darteedna Suudaan aysan sii wadi karin hawlgalka halkaasi laga wado. Suudaan waxa ay amartay shirkadaha Suudaan ee halkaasi ka shaqeeya kuwaasi oo kala ah TO BPCO iyo Petroleum Crude Oil Limited inay ka baxaan deegaanka iyadoo shirkadda Petrolines lagu wargeliyay in aysan awoodin in ay fuliso jadwalka dhoofinta. warqaddu waxay taasi ay ku dartay in sii wadida hawlgalada labada shirkadood iyadoo weerarada RSF ay socdaan ay ka dhigan tahay mid mustaqbalka keeni karta dhibaato. ilaa hadda RSF mas'uuliyiinta Suudaanta koonfureed iyo labada shirkadood madaxdoodu kama aysan hadlin warkan ka soo baxay dowladda Suudaan ee la xiriira joojinta shidaalka. sida qariiradan halkan idinkaga muuqata Suudaanta koonfureed waxay dhoomaha shidaalka ka gudbisaa Khartoum ilaa iyo waxa la geeyaa dekeda Port Sudan halkaasi oo laga dhoofiyo. bacdama Suudaanta koonfureed aysan bad lahayn waxay ku qasban tahay inay isticmaasho xeebaha wadamada dariska la ah. iyadoo wadankanna uu ka go'ay wadanka Suudaan intiisa kale ayaa haddana waxa heshiis lagu yahay shidaalka Suudaanta koonfureed in laga dhoofiyo dekedaha wadanka Suudaan. qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Israa'iil oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan askar isdishay militariga oo qiranaya in sarkaal looga dhaawacay marayka Gaza iyo sidoo kale askar fara badan oo loo yeerayo iyo wixii ka dhacay kulankii xalay ka dhacay magaalada Tel Aviv ee golaha wasiirada Israa'iil ay yeesheen oo maryo dhiig leh lagu kala furtay xubnihii ka tirsanaa xisbiga Likud ee Netanyahu oo ka hor yimid dagaalkan isla markaasna si cad u sheegaya in Israa'iil dagaalka Gaza ay ku noqon karto xaalad la mid ah wixii Mareykanka ka qabsaday Vietnam. wahagaag xagga Gaza aynu eegno iyadoo dagaalka ka socda Mareykanka Gaza 2 sano oo ku sii dhow yahay Israa'iilna wax guula aysan ka gaarin dagaalkan marka laga reebo
200,000 oo qof dad ka badan oo dhimasho dhaawac loo geystay saacadihii la soo dhaafay militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka uu ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay Gaza dhinaca kale ila ku sugan cisbitaalada marayka Gaza ayaa waxa ay ku waramayaan in Israa'iil duqeymo culus ay ku hayso marayka Gaza iyadoo ilaa iyo saakay la sheegayo 59 qof in la dilay 35 dadkaasi ka mid ah waxa lagu dilay magaalada Gaza ee bartamaha waxaana lagu soo waramayaa sidoo kale 12 qof oo kale inay ka mid ahaayeen dadkan kuwaasi oo la dilay iyagoo gargaar baadi goobaya haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku waramaysaa in taliyaha guud madaxa laanta sirdoonka Mossad iyo kusimaha laanta Shin Bet ee sirdoonka gudaha inay taageersan yihiin qayb ahaan heshiiska miiska saaran ee Xamaas ay aqbashay ee lagu doonayo in maxaabiista lagu soo daayo telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegayaa in dagaalada ka socda marayka Gaza haddii la sii xoojiyo oo Israa'iil isku daydo in ay gasho magaalada Gaza la qiyaasayo 100 askari oo hor leh inay ku dhiman doonaan dagaaladaasi telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu tabiyay in ciidanku hadda ay bilaabi doonaan qorista 60,000 oo ciidamo kayd ah isla bariba si loogu diyaar garoobo si socoshada dagaalka Gaza waxaana lagu daray 5 guuto oo kayd ah oo tiradu ay tahay 15,000 oo askari kuwaasi oo la sheegayo in markaa hawlgalkan loo adeegsan doono waxa la sheegay in ciidanka kaydka lagu kala daadin doono xuduudaha Lubnaan Syria iyo waliba daanta galbeed si loo suurtageliyo in askarta joogtada dagaalka Gaza ay uga qayb qaataan hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay soo warinaysaa war weyn oo la xiriira in askari qaba xanuunada cudurrada xagga maskaxda la toogtay kadib markii uu weeraray qaybta lagu daaweynayay saraakiishii ama ciidamadii ilaalada ahaa halkaasi ku sugnaa sida laga soo xigtay xog hore oo ay shaacisay warbaahinta Israa'iil in ka badan 10,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay la ildiran yihiin cudurrada xagga maskaxda ee loo yaqaano PTSD halka 3,769 askari oo kaliya si rasmi ah loo aqoonsaday inay qabaan cudurrada PTSD-ga isla markaasna ay helaan daaweyn laakiin askarta kale oo ka badan 6,000 ayaa waxaa leeyahay ma aysan helin daawadii loo baahnaa wararka iyaga maanta waxaan idinkugu soo gudbinay war ku aadan in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil laga helay meydkiisa waqooyiga Israa'iil saldhig ku yaala askarigan oo ka tirsanaa guutada Golani ayaa waxaa la sheegayaa haatan in baaritaan lagu samaynayo sababaha ka dambeeya dilkiisa inkastoo la aaminsan yahay isagu inuu isdilay tani waxaa la leeyahay waxay sabab u tahay askarta Israa'iil ee isdaldalaya kuwaasi oo cudurro maskaxda qaba ama u adkeysan waayay xaaladaha dagaalka iyo qaarkood in ay diidan yihiin in dib ugu laabtaan marayka Gaza oo ay ka doorbidayaan inay isdilaan wararka kale waxaa ka mid ah kulankii golaha wasiirada ee xalay la isku habaysaday ayaa la sheegayaa in maryo dhiig la kala furtay waxa ka dhacday Gaza waxa isku bedeli doontaa fiidnaamta cusub haddaba wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu qoray warbixin dheer oo uu kaga hadlayo wixii xalay ka dhacay kulankii golaha amniga iyo siyaasadda ee Israa'iil kaas oo ilaa iyo saqdhex socday wargeysku waxa uu sheegayaa in kulankaasi uu ka duwanaa kulamadii hore isla markaasna la arkay in siyaasiyiintii la kud waa xisbiga uu hogaamiyay Netanyahu iyo saraakiishii amniga iyo kuwa militarigu ay si wada jir ah uga digeen cawaaqibta hawlgalka cusub ee military ee gaadiidka Gideon 2 ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday in cod loo qaado dagaalka in la sii wado iyo in la qaato heshiiska ay Xamaas aqbashay wuxuuna ku adkaystay in uu haysto taageerada Donald Trump warbixin uu ku qoray wargeyska Haaretz wariyaha arrimaha military ka faallooda ee reer Israa'iil Amos Harel ayaa xaqiijiyay in diidmada ugu weyn kulanku aysan ahayn weerarada iyo in la sii wado laakiin waxa la leeyahay wasiirada midigta fog ayaa waxay weerar afka ku qaadeen
taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir waxaana la sheegayaa in ay ku mideysnaayeen mowqifkan ah in dagaalka la sii wado wasiiradu laakiin hay'adaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in halis la gelin karo nolosha maxaabiista dagaalkana uu ku reebi karo Israa'iil cawaaqib aad u foolxun macluumaadka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in ila xogoyaal ah ay u sheegeen wariye Harel in saraakiishu ay ka digeen qabsashada magaalada Gaza in Israa'iil ay ugu kici karto qiimo weyn balse aysan markaasi keeni karin in Hamas ay weeqdo arrintaasi taliyaha ciidanka Eyal Zamir ayaa sidoo kale ka digay howlgal cusub oo socon kara ugu yaraan hal sano isla markaasna aysan jirin xaalado bini'aadanimo oo ogolaanaya in la qaabilo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo lagu qasbiyo inay ka barakacaan koonfurta haddii duulaanka uu dhaco Zamir wuxuu cadeeyay in ujeedada ugu dambaysa ee dhisida maamul ciidan oo Gaza lagu xukumaa ay tahay mid ikhtiyaari ah oo suurtagal ah laakiin wuxuu yiri ugu dambayn Israa'iil waxay ku noqon kartaa tilaabadaasi mid aysan diyaar u ahayn arrimaha kale ee ka soo baxay kulankaasi waxa ka mid ahaa iyadoo xitaa wasiiradii xisbiga Likud ka tirsanaa qaarkood ay muujiyeen sida ay u doonayaan in heshiis kumeel gaar la qaato maxaabiistana qaar la soo daayo waxa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar wasiirka sayniska iyo teknolojiyadda Jila Jamalil wasiirka iskaashiga gobolka David Amsalem iyo xitaa wasiirka cadaaladda Yarif Levin waxaana la sheegayaa in isagu su'aalo adag uu weydiiyey Netanyahu wasiir Amsalem ayaa ka digay in Gaza isku bedeli karto fiidnaamtii Israa'iil isagoo ula jeeda dagaal jiitama oo dhiig badan oo ku qabto wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa isna si faahfaahsan wuxuu kulanka ugu soo bandhigay hoos u dhac daran ee sumcadda Israa'iil ee caalamka sabab la xiriira dagaalka socda wuxuuna isweydiiyey maxaa sababay in mowqifka Israa'iil gaar ahaan kan Netanyahu uu ka bedelnaado taageerada heshiis qayb ahaan hore oo noqda mid diidmo dambe ah su'aalahan ayaa Harel waxa uu tilmaamay in ay muujinayaan walaaca sii kordhaya xitaa gudaha kuwa ku dhow ra'iisul wasaaraha ee ku saabsan qatarta howlgalka militariga si kastaba ha ahaatee Netanyahu ayaa ku adkaystay diidmada heshiiska qayb ahaan isagoo ku celiyay in Trump uu taageeri doono Israa'iil xitaa haddii ay si dhaqso leh dagaalka u sii xoojiso Netanyahu ayaa ku dooday in aqbalaadda heshiis qabyo ah ama qayb ahaan ah iyadoo aan la daciifin Hamas ay ka dhigan tahay oo sida dalka u dhigay in Hamas iyadoo afduubatay muwaadiniinta Israa'iil haddana Israa'iil ay noqonayso tan daciifka ah Harel wuxuu sheegay in Netanyahu uu muuqday inuu u heelan yahay hadallada wasiirada midagta fog sida wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka deegaamaynta Orit Strak Ben-Gvir ayaa dalbaday in si cad loogu codeeyo diidmada heshiiska balse Netanyahu ayaa ka leexday in cod la qaado taasi waxay dhalisay in wasiirka deegaamaynta Orit Strak ay si adag weerar ugu qaaday taliyaha ciidamada Eyal Zamir oo waxay tiri haddii aad baqayso kana baqaysa cawaaqibka dagaalka waa inaad istacasishaa Zamir wuxuu kaga jawaabay inuusan ahayn nin indha la'aan ku raaci kara go'aamada golaha wasiirada isagoo ku xusay arrintan keeni kara in la daciifiyo Hamas laakiin wuxuu yiri waxa si wiiqmi doonta sumcadda Israa'iil ee caalamiga ah wuxuuna yiri waxa imika socda oo la weyn oo ku aadan aqoonsiga dawladda Falastiiniyiinta ay yeeshaan wuxuu intaasi ku daray in qatar dhab ah oo kororta ay imaan karto gaar ahaan daanta galbeed haddii Israa'iil duulaanka ay ku dhaqaaqdo wuxuuna yiri waxa markaasi suurtagal ah furin kale inay furanto adkaysi iyo doodo Harel wuxuu warbixintiisa ku sheegay in Netanyahu wali uu ku adkaysanayo furinta howlgal military inkastoo ay jirto mucaaradad balaaran oo heer laamaha ammaanka heer dadweyne iyo xitaa gudaha xukuumaddiisa wuxuuna ku sababayay qoraagu in Netanyahu uusan doonin heshiis dhameeya dagaalka kaas oo keeni kara in dib loo eego waxqabadkiisii tan iyo bishii Oktoobar 7 markaas oo Hamas weerar ay ku qaaday Israa'iil wuxuuna yiri qoraagu waxa dhici karta in la dhiso guddi baaritaan si rasmi ugu sameeyo arrintaasi Harel wuxuu cadeeyay in Israa'iil ay ku dhowdahay sanad doorasho isla markaas Netanyahu oo door bidayo intii uu wajihi lahaa qatar military iyo mid diblomaasiyadeed iyo isla xisaabtan in markaa uu doonayo dagaalku inuu sii socdo falanqeeyuhu waxa sidoo kale uu tilmaamay warbixin ka timid wargeyska Washington Post oo ka hadlaysa qorshaha Mareykanka ee uu ku doonayo
in xukuumadda Trump marayka Gaza ay la wareegto waxaana warbixintu ay sheegaysaa in marayka Gaza Mareykanku ay maamuli doonaan muddo ilaa 10 sano ah inta lagu guda jirana Falastiiniinta la barakicin doono ama goobo yar oo marayka Gaza ka mid ah la geyn doono halkaasna Mareykanka uu ka dhisi doono goobo dalxiis iyo tamashilaha 10 sano kadibna deegaaminta halkaasina loo ogolaan doono in markaa dib loogu laabto Harel wuxuu ku tilmaamay qorshahan mid been abuur ah oo ku qoran dokumenti 38 bog ah oo ay ka qayb qaateen xubno Israa'iiliyiin wuxuu adkeeyay in waxa Trump iyo kooxdiisu ay soo jeedinayaan ay yihiin kaliya tilaabo isirsifayn qowmiyadeed oo ballaaran taasi oo sababi karta buu yiri qalalaasa culus oo Masar ka dhasha kaas oo qatar gelin kara sida qoraaga uu leeyahay xitaa gudaha wadanka Masar waxaana markaasi uu tilmaamay in kooxaha midagta fog ee Israa'iil iyaguna ballanqaadkooda uu yahay inay doonayaan inay ku laabtaan marayka Gaza oo deegaameyn looga sameeyo dadka Yuhuudda Falastiiniyiintana la barakiciyo